qaar ka mid ah qurbajooga Soomaaliyeed ayaa deeqa iska soo ururiyeen isla markaasina ku soo hagaajiyeen Huda Cabdalle iyo Tusmo Soomaali ayaa waxay deeqdaasi gaarsiyeen 53 qoys oo ka mid ah danyarta deegaanada wali abaartu ka sii jiraan ee degmada Awrboogaysa ee koonfurta gobolka Sanaag waxana sidoo kale deeqdaasi ururinteeda ka qayb qaatay dhalinyaro ku midowday bayska Soomaaliland ee barta Facebook-ga ugu horreyna waxa deeqdaasi faahfaahin ka bixiyay Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf aniga waa Cabdiraxmaan Axmed wariye Elsar iyo walaalahay reer Awrboogays dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan waxaan u leenahay ciid mubaarak kullu amta wa anta bil khair ujeedada ama hadafkeenu maanta bartan isku nimi waxa weeye deeqda walaalahay Huda Cabdalle iyo Tusmo ay hablo iyo namoba ka soo ururiyaan labada hablood oo qurbajooga ah lacag dhan $1,500 annaguna aan soo gaarsiinay waayeelkii deegaanka Awrboogays maantana maxay tolay lacagta $1,500 raashin waxay ka jirtay loogu qaybinayo deeqda waxaan u leenahay ilaahay khayrkeeda hayna khayr hayd ku bedelo jasaakallahu khayran Huda iyo maxay tolay cid kasto qayb ka geysatayba waan u mahadnaqayna ma aragtay hore loogu sheegay lacagtaas gabdhaha soo direen aanu dadkii ma aragtay masaakiinta raashin loogu bedelay wayna soo gaadhay 1,500 walaalkii iga horeeyay uu xusay 1,500 baanu ka haynaa dadkii u baahnaana waanu gaarsiinay waana kuwa aad aragtaan 53 qoys baanu gaarsiinay 53 qoys ayaanu gaarsiinay raashinkii oo ka kooban saddexda nooc ee raashinka bariis sonkor daqiiq iyo saliid intaba marka gabdhahaas iyo ciidii kale ee ay ka soo ururiyeenba waxaan u leenahay jazaakumullahu khayran ayaanu leenahay aad bayna u mahadsan yihiin dadka walaalihiina ma aragtay sidaas aad u taakulayseen waliba maalmo fiican oo ma aragtay yoomul farax iyo ciid aad ku soo beegteen dee wixii dambena ma aragtay waxbaba la idin fari maayo awalba anaga waxba idinka codsan ayaadna soo gaarsiiseen waad ku mahadsan tihiin waanuna ka haynaa aan qolyahan soo gaarsiinay waa mahadnaqna iyagana jazaakum allah khayr baan leenahay waa Awrboogays baan joognaa waxaan aad iyo aad ugu farxay dadkan raashinka halka loogu qaybshay ee saddexda nus iyo saliidda ah maxaan qorda baahidooda lagu dabooriyay ilaahay waa baahida biya gabdhaha soo diray aanay cidna u qabin sheegada ilaahay dartii ugu soo caawimeen waxaan leenahay gabdhahaasi meeshii ay ka soo saareen iyo ciddii ay ka soo qaadeen ma ilaahay ha barakeeyo aakhirada iyo adduunkooda ba allah ku nuuro iyagu man sanna sunnatan xasanatan falahu ajra xadiiska nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa wanaagsan qofka sunneeya ajarkiisu leeyahay wuxuu leeyahay cid kastoo ku camal fasha haddan intay ka soo ururiyeen ba ajar bay ku leeyihiin allah ha barakeeyo labada hablood iyo ciddii lacagta ka soo qaadeen ba ilaahay waxaan leenahay meeshii ay ka soo saareen janna allah ugu bedelo aakhirada adduunkana allah ha nuuro ceebahoodana ilaahay ha ku asturo khaatumadana khayr allah ugu khaatimo sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina deeqdan ka mahadceliyay qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi ka faa'iideystay allaha khayrka qaba ee noo soo dhiibay deeqda aanu qaybsanayno waxaanu u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab waanuna u hambalyaynaynaa muxuu ahaayey khayr iyo barwaaqo weyn baan u rajaynaynaa muxuu ahaayey waqti iida oo aanu u baahannahay ha Huda iyo Tusmo ha gabdhaha waanu u ducaynaynaa ilaahay waxaanu baryaynaa khayr allah ilaahay hablaa noogu deeqay deeqda halka aanu ku qaadanayno mahad iyo salaam baanu u celinaynaa ahay meeshay u leeniyoodeen ilaahay waa sax ugu dhigo anana waan soo gaadho waan ku gudoonay salaam maxamed gabdhaha deeqana siiyo waan u celinaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceyr Gaabo